qaaday calansiin media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saaro gambeelka fur wararkii ugu dambeeyay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa ahlu sunna oo dagaal xooggan isku qaaday kadib markii maalmahan ay socotay khilaafyo xooggan oo dhulsumareyo ka jirtay isla markaasna ciidamada ahlu sunna maanta lagala wareegay saacado ka hor degmada Matabaan isla markaasina hoos tagta gobolka Hiiraan ayaa waxaa la sheegay in wasiirka arrimaha gudaha Sabriyo uu gaaray halkaasina dagaal xooggan oo ku dhex maray balse lagala wareegay ciidamadii ahlu sunna wal jamaaca iminka dagaalkii ayaa bilowday oo ka dhex qarxay ciidamada ahlu sunna wal jamaaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada federaalka Soomaaliya oo Matabaan kala wareegay kuwa ahlu sunna kadib dagaal xooggan oo halkaasi ka dhacay wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya iyo wasiirka halkaasi ku sugan dagaal u dhexeeya ciidamada kala taabacsan ahlu sunna wal jamaaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goor dhow ka dhacay magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan isla markaasina gacanta ay si weyn ugu haayeen ciidamada ahlu sunna wararka ayaa sheegay in dagaalkaas ay ciidamada dowladda kula wareegeen gacan ku haynta degmada Matabaan oo muddo sanad ah maamulayeen ururka ahlu sunna wal jamaaca oo fadhigiisu yahay magaalada dhuusamareeb isla markaasina ay tahay meesha ugu xooggan ay ahlu sunna wal jamaaca madaxda ugu sarreysa ay degyihiin goobjoogayaal ayaa xaqiijiyay in dagaalka kooban uu ka dhacay magaalada isla markaana ay ciidanka ahlu sunna ka baxeen isla markaasina markay arkeen ciidamadan oo aada u hubaysan gebi ahaanba ay magaalada faaruujiyeen intiisa badan markii dagaalka uu xoogaa socday ciidanka ahlu sunna ayaa hadda ku sugan duleedka magaalada Matabaan waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ahlu sunna ay waddo uruursi ciidan aad u farban isla markaasina ay rabtay in ay dib u soo rogaal celiyaan isla markaasina gacan ku haynta magaalada ay gacanta ku dhigaan dhinaca kale duleedka magaalada Matabaan ayaa kooxo hubaysan waxa ay weerar jidgal ah u galeen wafdi oo la socday wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye isla markaasina jilbaha dhulka la iskula dhigay halkaasina dagaal xooggan oo ka dhacay halkaasina uu ka badbaaday wasiirkii Sabriye hase ahaatee ciidamadii la socday Sabriye ayaa aad u difaacay isla markaasina kala raacday jidgoodii kuwa soo galay waxaa la sheegayaa in weerarkaas ay iska caabiyeen ilaalada wasiir Sabriye kadib markii ay rasaaseen socotay muddo kooban oo dhex martay waxaana loo malaynayaa in dableyda geystay weerarkaasi jidgalka ay ka daabacsan yihiin ama ay ka tirsan yihiin ururka ahlu sunna wal jamaaca oo si buuxda oo u maamulay magaalooyinka Gurceel iyo Matabaan ahlu sunna wal jamaaca ayaa Gurceel iyo Matabaan aad u maamulay isla markaasina xooggiisa uu yahay dhuusamareeb wafdiga wasiir Sabriye ayaa gaaray magaalada Matabaan oo sida la sheegay ay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka qaybtooda 21aad kuwaas oo hadda si buuxda u maamulaya gacan ku haynta Matabaan isla markaasina ay magaalada iminka xasiloon tahay wasiirka ayaa sida la sheegay goor dhow goob fagaaraha kula hadli doona dadka ku nool magaalada Matabaan isagoona halkaas ugu qudbadeyn doona ama u sheegi doona sida uu kulley ugu faraxsan yahay imaashihiisa halkaana ahlu sunna wal jamaaca ayaa sidoo kale laga dareemayaa uruursi ciidan oo aad u fara badan hase yeeshee ma ahan markii ugu horreysay oo weerar noocaad oo kale u dhaca maalma dhexdaas ayaa ahlu sunna wal jamaaca iyo ciidamada halkaasi ay foodis ku saareen waxaan la ogeyn khilaafka xooggan oo ahlu sunna wal jamaaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay isku hayaan halka uu ku biyan shuba doono dhanka kale xildhibaanka mayalka adag xildhibaan mahad salaad oo inta badan nakhdiya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in 33 milyan dibic 700 oo kun oo dollarka Mareykanka ah ay dowladda federaalka Soomaaliya ku maqan tahay isla markaasina maanta baarlamaanka ay ansixiyeen miisaaniyadii 2017 isla markaasina wax xisaab xir ah aana la keenin ama lacagtaas halkii ay ku baxday xildhibaan mahadsanad oo maanta golaha baarlamaanka hor cadeeyay in ay tahay sharci darro isla markaasina dowladda ay lunsatay 34 milyan oo dollarka Mareykanka lacag ku dhow xildhibaan mahad maxamed salaad oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ayaa sheegay in xisaab xirka miisaaniyadda 2017 maanta uu ansixiyay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku jirtay lacag ku dhow 38 milyan oo dollar oo aan la ogeyn meel ay ku baxday kuna maqan xukuumadda federaalka Soomaaliya hase yeeshee gabi ahaanba la soo gudbin 33 milyan oo dollarka Mareykanka 33 milyan oo dollar Mareykanka oo si sharci darro ah xukuumaddu u isticmaashay ayaa maanta lagu ansixiyay xisaab xirka 2017 lacagtaas waxaa ka kala timid wadamada Sacuudiga 30 milyan Turkiga 2 milyan iyo Imaaraadka 1.7 milyan lacagtaasi kuma jiri miisaaniyadda 2017 baarlamaanka ansixiyay xukuumadda Soomaaliya oo sheegay in lacagtaas ay soo gashay markii lagu arkay xisaab xirkii ay soo gudbisay 2017 waa sheegi waayeen sababta ay sida loo isticmaalay ayuu yiri xildhibaan mahad salaad oo ka mid ah xildhibaanada diidana ansixintii maanta la sameeyey ee miisaaniyaddii 2017
دولة فدرالك سوماليا أو حد الجرتا أو حد الجرتا دولة فدرالك أو حد الجرتا كدو ديسا إن إلا دقالنتي مسوق ماسوق أصلا مركاسين أي كرر وين كسما يسي الدخل يجي قدها لكن وحي كفشلنتي إن أي حساب حير كسما يسي ميزانية دا سنة كستا إنتا أن لو أنسيحين ميزانية دا سنة ككالي وحانا موقتا إن حساب حير كحكومة دا أن لغا خانعين حلبانا فدرالك سوماليا ميزانية ده سنة كي لابكم تمان يتطبيد او غاريس اللابا بقول افرتاني شن مليان شن بقول لحدن يليح كون او دولار كماريكا كا ايا دود بادن كدالا تي كدب مركي حلبانا ده اي كو ايدا ين هاي ادا دولة ده اينا يسي خلدن لو استعمالي ميزانية ده قار اينا عدين حساب حيركي يو قرشات كمقان حلك لو استعمالهم حلك لغو بحيي وحساب حيركي اوهر ريي اي اي سميسو دولة ده dowladda uu hoggaaminayo madaxweyne farmaajo oo lagu dhaliilay inta ay markii la doortay aanay xisaab xir miisaaniyad sameeyeen iyadoo sanad ka harsan tahay muddo xileedkeedii ayaa lagu yiri qamishii la soo dhaafay ayaa ahayd markii golaha wasiirada ansixiyeen miisaaniyadda sanadka soo socda 2017 taasoo gaaraysa in ka badan 400 milyan oo dollarka mareykanka ah hase yeeshee taas ayaa laga dareemayaa kor u kac aad u weyn halkaan iga daawanaysaan waa calan sida media fadlan subscribe saar oo kumbeel ka furo daawarkii ugu dambeeyay xiisa leh weerarkan iyo wixii ku soo kordhay aad dib ka daawadoon daawadii subscribe saar